asxaabta ku xiran shan media ku soo dhawaada sheekadii libin jacayl qaybtii toddobaad falis iyada oo faraxsan ayay yasmin ugu tagtay iyada oo deerka guriga fadhido yasmin markay aragtay sida ay falis u faraxsan tahay markiiba waxa wanaagsan ayay isu sheegtay waxayna soo wada galeen guriga oo ay u sheegtay in ay wax walba ay hagaa ku dhammaadeen isla markaana uu mursal caab u imaan doono iyadana ay ballan la leedahay saaxiibkeed xaafadda fartuun sidii ayayna ku baxday falis oo ay ballanteeda ku aaday yaasmiin oo aad mooda in murugi u soo hoyatay ayaa qolkii ku hartay oo inta ay armaajadii dharka furtay waxay dhar ahaan sariirta soo wada saartay oo marba mid istusisa inuu ku habboon yahay haddana waa ay ka noqotaa oo mid kale ayaa la qurxoonaadaa iyada oo sidii ku jirta ayaa saaxiibteed caashakiin u timid oo ku saaciday oo mid u doortay yasmiin markii ay salaada maqribkii ay tukatay ayay bannaanka u soo baxday oo ay iska xaadirisay halkii ay qabtay inuu mursal ugu imaan doono in cabaar ah kadibna waa uu yimid mursal oo hadalka fure ayaa yidhi mursal iyo waran yasmiin ma fiican tahay yasmiin waa kuu fiicanahay mursal adigana xaalkaada ka waran mursal alxamdulilaah waa xamdi alle falis meeday mise halkii ay tegi jirtay ayay qabatay yasmiin haa caawa saaxiibkeed ayay la ballansanayd mursal gartay akhbaartaada maanta waa isoo gaartay runtii ma jirta sabab aan kugu naco waxaana aaminsanahay in aad tahay qof dhammaystiran oo nololala wadaagi karo sidaa ayaana ku aqbalay yasmiin waad mahadsan tahay sida aad u aqbasho dareenkayga laakiin mid ogow mursal waxaa ii tahay qof aan si kasta u cabbiray oo aan garaystay in dareenka aan u hayo aan la wadaago adigana kuma qasbanin in aad si fudud igu aqbasho diyaar ayaan kuu ahay in aad fursad qaadato oo naftaada siiso waqti ay igu aqbasho mursal ma filaayo intaa loo baahan yahay qof nafta la siin kara waa tahay maxaa kale yasmiin maya mursal waan ogahay in walaashay ay fudee tahay mana aqaan sida ay xaalkaygu kugu sheegtay qadarinta iyo xushmadda aad u hayso darteedsoo lagama yaabo in aad igu aqbashay marka aniga qof ay nolosha daacad ka tahay ayaan ahay waana sababta aan kuu leeyahay wax badan ka fikir oo si deg deg ah ha igu aqbalin oo ogow haddii ay naftaada i aqbalayso mursal ma aqaan waxa aad muddada u dheeraynayso si kastaba sida aad rabto ayaa uu xaalku ahaanayaa mursal nin isdhiibay ayaa uu ahaa arrinta ay falis u keentayna si duuduub ah ayaa uu u qaaday balse yasmiin ayaa ay ka daadeg la'dahay in sida ay ku qaadato aqbaladiisa waxa ay istusinaysay maadaama uu iyada si wanaagsan u yaqaan sidoo kale ay saaxiibo isku dhow yihiin falis uu arrinka u aqbalay waxayna si xoogan u aaminsaneed in falis ay wax ka qarinayso habeenkii sidii ayaa lagu kala tegay yasmiin xilli hore ayay sariirteeda tagtay oo arrinka wax badan ka fikirtay waxayna aad u dhareeraysay falis oo habeenkaas ay iyada u arkaysay in ay soo daahday markii ay falis guriga timid ayay qolkeedii abaartay markii ay aragtay yasmiin oo sariirta dhacdid ayay ku tiri falis maxaa ku helay oo aad la jiiftay yasmiin waa soo daahday maxaa jira wax badan ayaan ku dhowrayay falis ma aanan soo daahin adiga ayaa xilli hore soo xarooday mursal miyuusan kuwa imaan yasmiin waa yimid falis haye yasmiin maxaa haye ah falis arrimihiina soo islama meel dhigin yasmiin haa weliba waa u sheegay inuu wax badan ka fiirsado oo uusan deg deg ugu aqbalin micnaha wax badan iga barto falis oo aad ula yaabtay ayaa ku tiri falis mursal waa uu ku yaqaan maxay tahay waxa kale oo uu kaa baranayo mise isaga ayaa sidaa ku yidhi yasmiin maya aniga ayaa fikirkan keenay falis maxaa jira ma inuu ku aqbalay ayaad la yaabaysaa qof wanaagsan ayaa tahay oo samaantaadana muuqataa yasmiin falisey armaad wax iga qarinaysaa falis maxaan kaa qarinayaa maxaase kula tahay in aan kaa qarinayo yasmiin maya sidaa ayaa is-iri miyaan ku qaldanahay in aan mursal ku idhaahdo wax badan i baro falis iyada oo yaaban ayay madaxa u ruuxday oo jikada aaday si ay casho u raadsato kadibna qolkii filimka ayay iska gashay halka yasmiin ay fikir sariirteeda la jiiftay
مرسل هذا كأي ياسمين مرنما مسكح دي سكوما مشغولين إنو ياسمين أقبلو أوا كغو أن كيسا ياسمين أيا أهد عدا شاكيغا قبتي أو أو أركتي إن مرسل أي فلس أسو جو جوفتي أصحابتي دا شرفتي يقيمها لهو لسو عدا جمعة دنبها دو إلهي إن ما قيبتي سديد